wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka galmudug ayaa baaq u dirtay bulshada iyo maamulka gaar ahaan kuwa ganacsatada ee ku sugan dalka iyo dibadda intaba axmed macalin fiqi wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedkaasi ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanka wasil ee gobolka mudug ay wajahayaan xaalado kala duwan ay ugu horeyso culays dhinaca amniga ah wasiir fiqi ayaa sheegay in dhammaan shacabka ka soo jeeda maamulkaasi galmudug looga baahan yahay in gurmad degdeg ay u sameeyaan dadka deegaanka wasil ee gobolka mudug waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in howlgallada kala duwan ee ka soconaya deegaanada galmudug iyo guud ahaanba galmudug lagu xaqiijinayo amniga oo lagu gurmanayo inuu qaybtiisa ka ciyaarayo oo akoonka hadda guddoomiyaha gobolka uu sheegay oo ah akoon lagu talagalay taakulaynta reer wasil waxaa saaran culayskii ciidamada deegaankan ku sugan oo dhan culayskoodii baa saaran waxaa maalinkii intaasoo qarashaa baxda ugu yaraan maalinkii laba halaad baa la qalaa kharash tiro badan ayaa ku socda ciidanka hayntiisa culayskaasna lalama qaybsado reer wasil laakiin waxaa raganimo ah oo dadnimo ah oon bogaadinaynaa cid kasta oo noo timid kuwii wax soo diray hadda ka hor iyo musharaxa oo runtii isaguna qayb libaax leh ka ciyaari doona akownkaas iyo haddana aad arkaysaan waxyaaluhu ugu deeqay ciidanka iyo difaaca runta aad baan u bogaadinaynaa waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro jaaliyadaha dibadda iyo dadka soomaaliyeedba mar walbaba dadka dibadda la yidhaha laakiin dadka dibadda waxaa ka lacag badan kuwa gudaha jooga dadka gudaha jooga marka nambarka koowaad iyo jaaliyadaha dibadda waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay akownkaas la furay oo gobolka iyo degmada iyo culimmadii iyo xildhibaanadii deegaankan ka soo jeeday intuba guddiga ay ka wada tirsan yihiin sagaalka xubnood oo guddiga ah in maaragtay akoonkaas wixii lagu soo tuuri karo oo lagu soo shubi karo oo tabarucaas ah jaahiduu biamwaalikum waanfusikum baa la yidhi maalka iyo nafta labada waa lagu jihaadaa maalkaana koowaba biamwaalikum baa la hormariyay qur-aanka maalka iyo waxa maaragtay ayaa koow ah bal horta maalkaa lasoo shuba naf dagaalantana dhallinyaro runtii iyo dadkii deegaankaanoo soo gurmaday ilaa deegaamadan oo dhan gobolka mudug iyo galgaduudba waa laga wada yimid galmudug meelay ku noosha meelay joogtaba hadka ciidankii waa wada joogaan dhulkan bacadweyn u dhow iyo halkanba runtii waxaana la gelayaa maalmaha soo socda iyo howlgalku waa sii socon doona haddii laa yidhaahdo maxmuud aacad warbaahinta city